gudoomiyaha gobolka mudug isxal gudoomiyaha guddida magacaabay wasaxigeenka wasaaradda ganacsiga agaasimaha guud oo wasaaradda arrimaha gudaha gudoomiyaha guddiga madaxweynuhu soo magacaabay qabanqaabada howlihii halkan ka socday siciid bulbul aad iyo aad baan runtii muhiimahay waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waan idinka mahad celinayaa runtii kulankeenii maanta aad halkan ku kulanay iyo su-aalihii aad weydiiseen iyo waxqabadkii aad ka warbixiseen intaba magaalada markaan soo gelaynay annaga waxaa runtii sida nidaamku yahayba noo yimid maamulkii degmada iyo maamulkii gobolka intaba wasaarad ahaan iga ilaa hadda sharci ah oo anagu ala shaqaynayna ilaa maamul kale uu ka imaanayo halka sidaad la socotaan markaa waa ogtihiin galmudug isbeddel badan baa kusoo socda dhinaca maamulada ah waxaan la rabaa in loo gudbo dowlad deegaanadii oo dhan meelaha hadda ku sugan yahay waxaa weeye in laga wada dhisaa kulli gacalkacyo keliya ma ahan laakiin waxaan jecel lahay dhexda degmo oo kale oo gacalkacyo ku jirto cadeedo busamareeb balanballe cabudwa iyo hobin intaba in si degdeg ah maamul deegaanadii dowladaha hoose oo dhan in laga sameeyo ee councilka islawanaag maanta gaalkacyo waxaan isla kulanay haddii guddigaas oo iyagu si voluntary ah arrintan uga howlanaa oo ah waxgaradkii iyo siyaasiyiintii deegaanka madaxweynuhuna soo siiyey inay arrintaas kasii shaqeeyaan ilaa inta wasaaraddu ay ka gabagabaynayso howlaheedii waxaan kaloo is aragnay madaxdii kale oo cabdigeebdiid ku jiro iyo saraakiil kale oo iyaguna xabar ka yimid halkan hadda magaalada degmuddo joogay oo martu ka ah gobolkan martu ah doonahayeen inay wax ka ogaadaan dhismaha councilkaas inay wax ka ogaadaan haddii alla idmo haddaba sidee marka ay noqonaysaa habraaca iyo nidaamka loo marayo in guddi la sameeyo ee la sameeyo guddi deegaankii in la sameeyo hanaankee loo marayo taa waxaan rabaa marka inay wada ogaadaan dhammaan muxuu ahaa meelaha kala duwan ama degmooyinka kala duwan oo dhan inay ogaadaan hanaankaas waxa weeye hanaan aan gees laga mari karin wey hanaankaas waxa weeye hanaankan la yidhaahdo wadajir framework oo dalkao dhan meel kasta ay tahay in deegaamadiisii lagu dhiso waxaan doonaynaa markaa kaas hanaanka iyo habraac uu sheegaya waxa weeye in communitiga iyo dadka stakeholderska ay ka soo baxaan guddiga qabanqaabada wasaaradda iyada roobkeedu waxa weeye korka eegid weeye ama monitoring iyada iyo cid xildhibaanaah oo ka socda galmudug in ay kontrolaan inay saxaan in ay dabagal ku sameeyaan hanaankay la mari lahaa inay ku saxaan iyo hay-adii nagala shaqeynaya intaba habraacaas marka waxa weeye guddiga qabanqaabada wuxuu ka soo dhexbixi doonaa communitiga dhexdiisa salaadiintii siyaasiyiinta ganacsatada xaafadaha tuulooyinka la xiriira deegaanka intaas waxaa ka soo dhexbixi doona guddiga qabanqaabada guddigaas oo ku xilsaarmi doona inay ergooyinkiina soo diyaariyaan waxaan marka codsanaynaa waxa weeye raggaan hadda guddiga u magacaaban oo waxgaradka ah oo siyaasiyiintu ay ku jiraan in ay dokumentigaas akhristaan habraacaasna isu diyaariyaan kuna wargeliyaan wacyigelintii bulshada gudaheeda sidii ay marka guddigaas qabanqaabada uga soo dhexbixi lahaa communitiga dhexdiisa markaas waxaa noo fududaanaya ka wasaarad ahaan meel kastoo aan tagnaba waxaa noo fududaanaya inaan markaas councilkii si sahlan u dhisno marka waxaan codsanaynaa annagoo idiin keeni doona wixii dukunti la tixraac lahaa oo dhan dadkii in la shaqayn lahaa iyo mas-uuliyiinta idiin soo diri doona waxaan jecel lahay maamulkii degmada hadda gacanta ku haya iyo maamulka gobolka iyo siyaasiyiinta halkaan kasoo jeeda oo hadda magaalada jooga iyo guddiga kan oo aan isleeyahay waa guddi runtii aada u sarreeya oo isu xilqaamay in la helo council cadaalad ku dhisan oo si fiican muxuu ahaato loo soo xulay oo aqoon leh oo hagi kara mustaqbalka gaalkacyo isu diyaariyay kuna dhex jira bulshada gudaheeda ku dhex jira sidii muxuu ahaato guddigaas arrintaa loogu guulaysan lahaa intaasoo dhan waxaan ka codsanaynaa inay isku meel mariyaan arrinta oo kulmo yeeshaan oo loo diyaar garoobo muddada dhow sidii aan councilkaas u dhisan lahayn aada iyo aada baad u mahadsantihiin.